هندسها اس اورورينتا وحا او يري ابو جعفر المنصور وحا ان كبر هلي انو لباح لكل مي دوفار دوفار كي ايا كو يري الى دغالن لباحي ايما ديغانتيد او وحا اد تهي دوفار هدي ان كايا لدلف كاغاس او ان كو ديلنا وحا لأورانا يا لباحي ايا ديلي دوفار فان يو توخنا ويكو نقونيسا هدي عدي اسكو قاد ان كو غارسيينا انيغا دليل يو عيب ايا يو نقونيسا دوفار كي هدي ادن اسكو كي علين inta aan u laabto xeyntii doofaarada ahayd ayaan u sheegayaa inaad iga baqday oo markii aan dagaalka ku soo bandhigay aad goojada dhabarka saaratay libaaxi in beenta aad iga sheegayso aan xamilo ayaa ii dhaanta inaan jaarubaheega ku ciilaamo dhiigaaga doofaarnimo casharka koowaad isla hansare hadii qofka saaxiibadii lagu yaqaano sidoo kale cadawgiisana waa lagu yaqaanaa dadka qaar ayaan u qalmin xataa inay helaan sharaf ah inaad la culeeyantanto liidashadooda daraadeed xataa haddii aad ka gacan sareyso libintaasi dhadhanku ma yeelanayso haddii ay ka adkaadaan najabkaasi qaracan aadan ka soo baaqsan ayuu kaaga tegayaa waxaa jira dagaalo ay guushoodu ka hagardaamo badan tahay jabkooda si kastoo ay u bidhaan roon tahayba marka loo eego lidiga goobtaas aad madaxa isla gelaysaan guushu ma aha in seeftu ay ka adkaato waranlayaal ama sacboole ula sita mana aha in cadow awal bataag iyo tamar aan lahayn aad ka adkaato ee waxaa jira dagaalo qaabka ugu horeeya aad ku adkaanaysa uu yahay inaadan asal ahaan bagelin haddii aad gashidna libin kasta oo aad ka soo hoysa ay la mid tahay jabkii ugu darnaa oo hu libineed la hagoojiyey casharka labaad marka aad cid kaa liidataa sida ay tahay la noqotid ee heerka ay kula doonayso aad ugu daadegto ciddaas ayaad la halmaalaysaa haddii ay kalifto oo dagaalkaasi uu mahuraan kugu noqdana ha ka yeelin inuu isagu kuu dooro hubkii aad kula dagaalami lahayd hiigsiyada la leeyahay hilinada loo maraya uma cudur daaraan hiigsiga sharfan ee tolmooni maamuuskaas ma sii lahaanayo haddii aynu u marno hilin ama jid siloon si libinteennu ay saafi barax jiran u noqoto hubka aynu u adeegsanayna waa inuu saafi barax jiran ahaadaa libinta wasaqaysan ee dhabaha loo soo maray ay dhariiqdu waran tahay waajab si kastoo aynu isugu dayno inaynu isku qancino inaynu libin soo hoynayba casharka saddexaad marka uu xaalku xasilan yahay ee dadku ay samaha ku dhaqmayaan suure ma aha in lakala garto haldoorka iyo hacooga haldoorka maamuusani waxa ay muuqdaan marka isqabasho ay meesha timaado ee la isku kululaado dadku haddii ay wax jeclaadaan way u dabcaan haddii wax la siiyana way ku uursamaadaan haddii aad qof isqabataan oo haldoornimadiisaas uu ka tanaasuli waayo si degdeg ah wixii idin dhexmaray u hagaaji dadka jaadkaas ihi waa wadiid sida lagu helaa ay adag tahay hana iska dayacin ooyaanu saleelo ama dhayl kugu dhaafin casharka afraad way kala gedisan yihiin isla hansareynta iyo islaweynidu islaweynidu waa inaad uunka kale u aragto inaad ka mudan tahay maadaama aad ka aqoon adduun iyo qurux badan tahay isla hansareyntuna waa in isqabashada iyo ismaandhaafku uu yahay uunbo ka mid ah buug aad u weyn oo aad akhriday cashar koobanna aad ka baratay oo aad ka gudubtay inaad ku laabato bogaas oo aad hadba dib u akhridaana aanay wax macno ah samaynayn sidaa awgeed isla hansare oo ha isla weynaan casharka shanaad geesinimada dhabta ahi waa inaad loolanada ka gagaabsato ee ma aha inaad dhex dhuunbato ula dhaqan dadka sida ay ku talinayaan buunida ama khubrada darawalnimadu ee ah inay adiga iyo gaadhiga kale idin dhexayso masaafo xoogaa ah oo la yiraahdo masaafada badbaadada masaafadaas adiga iyo gaadhiga kaa horeeya idin dhexaysa waa ta hor joogsanaysa shilalka si ay noloshaada u qurxoonaato waa inaad masaafadaas aad u ilaashataa hindisaha ah sida adiga iyo dadka kale dhexdiina masaafada loo dhigana aad ku xeel dheeraataa masaafadaas iyo ka durugsanaantaasi waa ta ka ilaalisa dhulku inuu ku gubto kuleelka cadceedaha kaga imaanaya haddii uu in yar ka durko dhulku wuu barfayaa uu qawoob ayaa loo la'anayaa haddii uu in yar ku durkana wuu dhalaalayaa oo kul ayaa loo idlaanayaa masaafadu waa ta u horseeday dayuxu inuu ku wareego falaggiisa haddii uu dhulku ku soo dhowaado intaas wax ka durugsanna wuu soo jiidan lahaa handasada iyo injineernimadu masaafadu waa ta soo saartay ifkan qurxoon ee isu dheeliga tiran ee noqo injineer mahandis ku ah masaafada talaabooyinkaagana si ka fiirsi leh u qaad ha fogaan inta mahuraanka ah wax ka badan hana dhowaan inta mahuraanka ah wax ka badan haddii inta mahuraanka ah aad ka sii fogaato isu soo dhowaanshaha ayaa adkaanaysa marka aad u baahato haddii inta mahuraanka aad ka soo dhowaatana kala fogaanshaha ayaa adkaanaya marka uu mahuraanka kuu noqdo